golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortagay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad waxaana mudanayaasha golaha aqalka sare ay weydiyeen su'aalo ku aadan hawsha uu qabtay iyo waxa wasaaradiisa ay higsanayso wasiir Maxamed Cabdullaahi ayaa ugu horeen mudanayaasha waxa uu sharaxay wasaaradiisa waxa ay qabatay waxana uu sheegay in bisha koobaad ee sanadka 2018 hawada Soomaaliya laga maamuli doono magaalada Muqdisho intaas kadib ayaa mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa su'aalo ay weydiyeen wasiirka sanatarada qaar ayaa wasiirka weydiinaya lacag badan oo xujeeyada Soomaalida laga qaado marka Muqdisho ay ka xajinayaan waxaan soo jeedinaynaa wax kasta oo suurtagalin kara in kharashka laga dhimo xujeeyada Soomaaliyeed in laga dhimo oo ay u noqdaan dad caadi ah sida wadamada kaleba wasiir shuruucdii wadooyinka gaadiidka wadooyinka keenistooda wasaaradda ganacsiga gaadiidka nooca aad u ogoshay dalka inuu maro dalkan 1927 waxaa la go'aamiyay oo aynu adduunka intiisa kale ku biirnay marka laga reebo dalalkan commonwealth-ka la yiraahdo ingiriiska xukuma ama baahi wadaagta la'a darawal ku bidixdu fariista midigta ma fariisto magaaladan hadda wax walba mubaax noqday maadaama aan sharci jirin maadaama dowladdii dhexe burburtay marka waxaa arkaynaa gaadiid qaar oo ka dhuudhuubanayo dhahaya anaga hadii aan wadada saxda aan marno canshuurtaas aan ogola baahan yahay mana awoodno inaan bixino marka qofka muwaadinka ah oo Soomaaliyeed aan shaqada haysan ama income fiican aan soo gelin markii la dhaho 3 biloodba $48 laga qaado aad ayay shacabka ugu culus tahay waxaan rabay in arintaas wax laga qabto hadii ay macquul tahay kolay wasiirka inuu si gooni u fiiriyo service badiilana uusan helaynin aad ayay u adag tahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad ayaa intaas kadib mudanayaasha golaha aqalka sare uga jawaabay weydiimooyinkooda waxana wasiirku uu sheegay in hawada Soomaaliya dhaqaale ahaan laga helo bishii lacag kor u dhaafaysa 1 milyan waxaana sidoo kale uu ka hadlay cabashada xildhibaanada qaar ay muujinayaan wasiirka duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya waa kulan waxaana heshiis ku nahay in hawada Soomaaliya maamulkeeda wadanka dib loogu soo celiyo waxyaabaha inaga dhexeeya anaga iyo Soomaaliland aan ka wada hadalno innagoo oo fiirinayna danaheena guud ee Soomaalina ma fiirinayna ayaan ku ballamay in marka hore aan soo wareejino kadibna wixii gudaheena ah iyadoo laga yaabo siyaasadeena inay kala duwan tahay maamulka hawada iyo siyaasadda hawada sumad inaan ka nahay ay kaawo lacagaha ay inoo qabato lacaguhu waxay leeyihiin raadad ayay leeyihiin oo waa laga dabtay karaa hadda wada xisaabtan bil kasta aan la fariisano ay kaawo lacagaha ay qabato iyo meeshay ku baxaan iyo ma jirto waxaana in rabaa inaan runtii idin sheego hadda priority-gaasi priority waxa inuu ah inaan soo wareejino marka ay gacantaada wax ku jiraan aad xisaabtami kartaa taasina hadii Ilaahay ka raali noqdo ilaa February waan samayn doonaa hadii Ilaahay ka raali Sodon iyo koo mudane oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa kulankii maanta soo xaadirtay waxaana shir guddoominaya guddoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Abshir Axmed Buqaari Abbas Xuseen Muuse Saab TV Muqdisho